kulan waqti badan qaatay oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo horumarintiisa ayaa lagu soo gabagabeeyay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana kulankani amniga ka qayb galay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada amniga ee ka howlgala qaybta Weli oo Cadde. Waxaana kulankani shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. waxaana kulanka inta uu socday uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada amniga sida ay u socoto dabagelinta howlaha amniga ee gobolka Banaadir iyo qaabka ay ula macaamilaan bulshada ay u adeegayaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda iyo amniga mudane Tuulax ayaa kula dardaarmay gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada amniga oo kulanka la qaatay inay dardar geliyaan nabadgelyada caasimadda si magaalada Muqdisho ay u noqoto magaalo la mid ah magaalooyinka dhiggeeda ah. Dhanka kale, markii kulankan lagu soo gabagabeeyey xarunta degmada Waaberi ayaa gudoomiye Tuulax waxa uu kormeer ku tegay xarumaha degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo sidoo kale degmada Xamarjab oo ka mid ah qaybta Weli oo Cadde si markaasi uu kulgalo xaaladaha kala duwan ee ka jira degmooyinka uu kulanka gaarka la qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax isagoo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay. Waxaan saakay bilaabay inaan kormeer kusoo sameeyo guud ahaan degmooyinka, gaar ahaan degmooyinka la isku yiraahdo Weli oo Cadde. Waxaan markii ugu horreysa tegay degmada Waaberi oo aan kula kulmay saraakiisha amniga degmooyinka la isku yiraahdo Weli oo Cadde, halkaas oo aan uga dhageystay warbixino ku saabsan amniga iyo sida ay u socdaan howlaha amniga ee degmooyinka ka socda. Kormeerka waxaa ii weheliyay inaan afarta degmo Weli oo Cadde ka kooban tahay oo hadda ugu dambeysa aan Holwadaag joogo. Aan kasoo bilaabay degmada Xamarjajab, degmada Hodan. Kormeerkan wuxuu ku saabsan yahay inaan u kuurgalo xaaladda shaqo iyo siday u shaqeeyaan degmooyinka, iyo inaan sii dardargelinno maamulkeena cusub qaabka degmooyinka u shaqeeyaan, iyo inaan ku dhiirigelinno in shaqooyinkii socda sidooda loo sii wado, iyo xaaladda dadka degan degmadaas iyo cabashooyinka jira inaan ogaano. Hadda waxaan joognaa degmada Howlwadaag oo uu nagu soo dhaweeyey gudoomiye Cabdikariim, degmooyinkii kalena waa soo maray. Waxaana kulley wadi doonaa maalmaha soo socda inaan ogaano xaaladaha shaqo ee degmooyinka, iyo in maamulkeena cusub aan bilowno inaan degmooyinkii ku dhiirigelinno shaqadii socota inay socoto, wixii aan ku dari karnana annaga maamulkeena cusub inaan sii wadno. Gudoomiye degmadaana hadda maanta ugu dambeysa Weli oo Cadde, degmooyinka kale Galbeed iyo Bari iyo Bartamahana asbuucan dhexdiisan tegi doonaa hadduu alla idin si shaqadii socotay aan usii dardargelinno. Marka aad umahadsanta. Aad baan umahadsantahay. Nuur Saciid Taliid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.